بان نقشي وحن قرر عيشت كما قادنا وحن ماشي نوان سكوة يا حسن هاي نين درق سنبان نقود تمانا يا لحن اغا قبطو مانتو اي بشار براكيسان اي ربادان اي تهي لبا وحن بوغدي سوق حشبيا اي مغالا ده هرقيسا وحن كولا كل ميهو يوين لدريسا دمان در حموين كا دو يوسيدا دحانتا بعد كا نظافة درو إيه وليبا حلي روبات كاني أو آني هلين الدريال دولة نيمو وحا قباي دولة دي هوسة إيه دمانبا سوماليلان حكومة دي كالدن بيي كما آي هلين قعان دريال مالين كستا وحا يبحيان عشورتا أو دستور كسوماليلان كواتي بيي سوق حسبيقا قارحان سيلادا أيو قوبها كلي أي لغو إيبيو باهيها أساسيقا أي بلوشدو مقالد هرقيسا أي أباهاتو وحان أصول شاقتها عدد وين آد وطرابدان ويسوكو جرا دادان ير آه إيه داد كالي هدبو غوب تاسيو أو أي دولد هو سي مغالا دهار جيسا أي عقف كليسي أو لغا بابيي غوبيه أي كغت لومن آيين دحانتا روبكا إيه وليبا بعدكا إيه سيدو كالي أي كوغن عسين آيين داد كاسيو أو أنساكا بوغدي وحان لكل مي هو يوين آد وغا عبان آيا dowlad hoose ee magaalada Hargeysa waxaanay farriin u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo ka hadlayna waxa ay yiraahdeen anagu xannay sayladda xisbiga samaan fahmin anagu sayladda ama baahnin waa ciriiri isku ma gal karnaa Hargeysa maanta way weynatay waa shatan bay noqotay waxaan u baahanahay inaan sayladda kale anaga nala sameeyo maatiray ayayna saasay u burbursan tahay haye sayladda kale bay nala sameeyaan doonayna haddu xitaa halkan u soo maaransaday inna baabiya maaha inuu meel nagu tuuro maaha inuu madaxweynaha ayagu u meelna geeyo oo meel maanta uu na dhigo ayaan u baahanahay dawladda na soo gashay saasay dawladda saasana baabiisay waxaan guri cagafti baan na gashay waxaan guri ceeshad kama qaadano waxaan maashay waan isku wada yaacsanahay nin dharagsan baan nagu tumanaya lehan laga qabto hana laga qabto waan guri hana laga qabto dawladda oo hoos maatida yarra meesha ku gaachanaysa hoos loo eego waxaan ka codsanaa dawladda hoose maayirka maarka xogeenka bada saabka madaxweynaha si sharaf leh oo xigmadaysan in loo eego seeladaasina ma rabto meeshii nageeyay dadka maatada ah ee dayr tale ee waxaan ku yiri curyaamin tale ee naafada leh ee ashuurtan iyadana laga qaado in hoos loo eego salaam madaxweyne anigu maayir u caban mayno bada saab u caban mayno maayir ku xigeen u caban mayno waayo wax allayaal wax ka badbaadaa nimankaasi ma jiraan wax allayaal wax ka badbaadaa ma jiraan maqsinkii raay canshuurta ay ku qaadayeen marna lagu codeynayay ayaa ka badbaadi waay dhul kale ka badbaadayaana ma jiro digreeta madaxweynaha ayaa ummada lagaga hor joogay oo axmed siiraan ayaa kaga hor joogay uu kaga hor joogay maxay ahay daahir yaa kaga hor joogay waa waraabo arhi laga hor joogay dawladda hoose madaxweyne waraabo arhi laga hor joogay weeyaan waraabihii waraabihii arhiga laga hor joogay waraabihii arhiga laga hor joogay ayaa adiguna muuse ku soo daysay waay cabsi feeras caabu qanfiday ee dunidii caamiyeela iyo cagaftan soolteen ka wado waa isla cudurun midna caafimaad male labadu way is ceshanayaan waxaan leeyahay madaxweyne cagafta intii dadkii masaakiinta suuqa sida cagaftan loo geliyey ayaa lagu lahaa codkaaga eerso codkaagii eerso ayaa lagu lahaa intan ilaahay mooyaane wax kale oo naga soo celinayaa ma jirto dhiiggii dadka waa la cabayaa waa lagu dhintay meeshan cidaan layaal cidu maqan ceelna uuma qodna cidina uuma maqna waa lagu baabaayay dhulkan madax muuse biixo waxaa halka ka dhamaaday aday ku dili waa khadar cabdi sida ninka kula hadlaya dhiiggii xiniyihii baa nalaga gooyay rag iyo dumar sidaasaa naloo wadaa ha hadlina ha dhuubsina ha dhaqaaqina weeyaan arrintaynu waa taa ummaddii ilaahay adna noolaan maysid annaguna horsaadibanne adaana lagugu soo socdaay ogow ku soo gardarooda waxaana loogu soo gardarooda la yidhahda ashuur lama qaado tani waa maxay tii dawladda hoose bixisay weeye waxaasoo dhan wax weeye waa ashuurtii waxaas waa ashuurtii wax ashuuroo lagu baaqataa oo maalin walbana lagu soo marmarsoodaa meesha ma taalle wax kalehana lagu soo marmarsoodo madana muuse biixina waxaan u sheegaynaa dadkani iyo dadkan meesha fadhiyay xoolahani waxa weeye dad iyo maatida lagu tacadiyo maaha waxa weeye in waxa weeye dadkaada meesha ku fadhiyaan waxa weeye
ماش وقاضي كريسا وحيامها ماش اللي قدونا يو سيلة دوشرتا بابور توستاكتا دم دم إزكاد ماش لطم عصنت هاي وحرمت دقمة العيال اللي بتقعد تشون وانت ما وقاضي كرتا اجاها كوكا علي كان الاضري بعد كان الاضري وقبل رمضان بشهر رمضان وحوالي أن تدخل مسلمين تها حنونا لا يبرهلا لغوش يجي مالك ما أنت الله كلا حري يسنا وده بوم معلول يا إن ما أنتنا لغوش يتعتي الله يراه ذا ما هقول هذا يعني بعد كه الله يدي ورا تدخل مسلمين تها بعد كه الله يدي ورا دلا دي رنا إنه هرسر إنه نلاقي قاضي إيه ماشي رنا إنه سالس تغنى بعد سالا دلا اللي مستوى لقى طورة يا أسكاري نلا صاد راي إيه حرا ده يدي أرجع الناس قاري كوه هرسر إنه لقى بارد يي إيه راب كي على ده منا كدل قادن مدا رمضان حويني دم ناقك دم ناقك تدخل waxaan leenahay oo nu idin gaarsiinayna fariin dheer oo doonayna jawaabteeda in degdeg aanu jawaabteeda u helo xamse jamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa